بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. سورة البقرة وسورة اللبات. سورة دوحة لغم عبا البقرة أما سورة البقرة سيدمجا إذاءت كفهمي كرتو قصك مد أهقسوين كأي سورة تلمامي دونتو أو إنت النين ديلي إلهي أمري وقتي النبي موسى إن سعلا قورعه عدكي سنة مركا لغو دفتو يا الله قصو مقع قاضي وسورة دها قرآن كسورة أغدير سيدي درتيت سورد فضائل فربضا أي نبي بكشيغي صلى الله عليه وسلم قريها لغو أخرية سورة البقرة انت بدن شياطين تويك عررتا إذن سورد أحكام آيات فربضا ودين تينا كتا علق ذه أيين باري دونتا مركان قده ذقلنا أيان أغان دونا سلوك آذابتا أحكامتا قسوينك إي وحيابها كجرة سورد سيدي درتيد واني دتكو آديات اوغد دالان سورة البقرة هدي الله حفيذي كارو هدي الله أقرن كارو هدي معاني ذي ذا لبرن كارو انتبه ان مركا حوق الله سارو. سورة البقرة وسورة آديات وقيمة بضن. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم إلهي با يقان مرادكو كوتو سدح ذا حرف اي ألفك إيا اللام إيا ميم با إلهي با يقان مرادكو ألجهدو وحائم بذن ليره ذا وحي فرتكو في قيصي إشاري سا قرآنكو إنو معجزيهي ورع رباتهين قرآنكونا وعربي ألف إيا اللام إيا ميم بلكينا مستسر كيدا إيا معنى هيدا كما أيسن هدلجرين صانو كالي إذن قرآنك معجزني مذي سي مركة الماميسا ذلك الكتاب كتابك أسقعه لا ريب شك فيه قده سكو مصغنا ذلك كا الكتاب اي كتابك وحدع كرتا إن لطلماما يا كتابك قرآنك لا ريب فيه قده سشك كمصغن بوير إلى سبحانه وتعالى هدى هنون أيون أيهي للمتقين ذاتك متقين تا متقين تا إلهي كعب ستان قرآنك هنون أي مركا أيهي ذلك الكتاب ذلك كا الكتاب أي كتابك أما ذلك الكتاب كتابك لا ريب وحشك فيه قده سكون سقنان هدى هنون أيون أيهي للمتقين ذاتك متقين تا متقيا ليره ذا الذين وكو يؤمنون الرمين هي بالغيب غيب أي رميسيهن متقين تقرآن كهنون كأوئي هي إيا كتاب كبا الذين وكو يؤمنون رمين هي بالغيب غيب أي رميسيهن وحوال با أن لا أركن هذا ربك ورمي قرآن كان الله حسي ورمين يان إلهي وغيب ولغي لما أركن ويرميسيهن جنّد وغيب ولغود ميسان أركن ويأشقين يان ويأددالين نارت وغيب ولغود ميسان أركن رب با كتابك كحسي ويرميين إذن تلمان تأغوه ريسا إذاك قرآن كهنون كأوئيهي إي متقين تلغو مغعابو وحالغو تلمامي إني غيب رميسيهن ذاتك غيب رميي وحشهادة حاضر كاء ومن باب أولى ويقيمون الصلاة صلاة دنا أوغاية وحي أوغايا صلاة ويقيمون أوغاية الصلاة صلاة صلاة دي وحي أتوكنا ينسذي لوغو تلقلي ومما رزقناهم وحي أنكو أرزقني قيب كمد أهنا ينفقون نفقين يبحناية قرآن كمر الله لمرك الله تلمامي إنو متقين تهنون أيهي تلمامات كودا الله تلمامي ذاتك إيمان كده إيا ذاتك منافقين تا إيا كافرين تا يي سدح ذا أقيبين دون تا ذاتك سورة دا أول كيدا ومما كي حقي رزقناهم أنكو أرزقني قيب كمد أهنا ينفقون نفقين يبحنايا محاك لولا ويقانا والذين
kuwa ya yu'minuna rumaynahayay bima unzila wixii la dejiyey ilayka xaggaaga wixii lagu soo dejiyey nabi muhammadow ee kitaabka qur'aankay rumaynahayaan wama unzila iyo wixii la dejiyey min qablika adi hortaado nebiyadii kutubihii lagu soo dejinaayeyna kulli way rumaysan yihiin wabilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwii yaqiinsan markaa ah aakhirana way yaqiininayaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala ulaa'ika kuwa la soo tilmaamee lagu soo sifeeyey sifooyinkaa fiicfiican calaa hudan hanuun korkii ayay yihiin oo ay ku taagan yihiin hanuunkaasoo min rabbihim rabbigood xaggii ka ahaaday wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah dadkaa lasoo tilmaamee tilmaamaha fiicfiican lagu soo sifeeyey calaa hudan min rabbihim ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay tilmaamooyinkaa fiicfiican calaa hudan hanuun korkii ayay yihiin oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday wa ulaa'ika kuwa hum ayaga almuflixuuna kuwii markaa liibaanay ah inta aflaxday ee liibaantay waa kuwaa buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala intaa waxaa looga baxay dadkii iimaanka lahaa ee rabbi rumeeyey muttaqiinta tilmaamahooda waxaa loo gelayaa haddana dadka kaafiriinta ah ee rabbi ku kufriyey subxaana wa tacaala tilmaamahooda ina alladiina kubi kafaruu gaaloobay oo kufriyeyna sawaa'un calayhim dushooda isku mid ah waxaa sawa ah oo jinjin ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama u diginaaba laa yu'minuuna ma rumaynayaan kuwa haddii loo digo iyo haddaan loo digin waa isku mid buu dhahay ilaahay oo ma rumaynayaan sababtuna waxay tahay khatama allaahu ilaahay ayaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda ayuu ilaahay dusheeda daboolay wa calaa samcihim iyo maqalkoodaba maqalkooda dushiisana waa la daboolay wa calaa abasaarihim indhahooda dushiisana waxaa ahaaday khishaawatun dabool walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadaabkaasoo cadiimun weyn intii kufrisay ee rabbi ku gaalooday waa isku mid a andartahum am lam tundirhum u digtayaa ama u diginaaba laa yu'minuuna ma rumaynayaan khatama allaahu ilaahay baa khatimay oo daboolay calaa quluubihim idan xaqa geli maayo hanuunkuna ma qaadanaya quluubtooda wa calaa samcihim dhagahoodana waa la daboolo hanuunka iyo diinka ma maqlo ma gaaro wa calaa abasaarihim aragyaalkoodana waxaa dul ahaaday khishaawatun dabool iyo khishaawo oo xaqa arki maayaan walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn labada aayad ayaa looga baxay ayaga waa dadka kaafiriinta ah ilayn jiha loo tilmaamo oo loo raacay leeyihiin mu'miniintana saasoo kale qumad saddexaad ayaa dadka ku jira oo ka mid ah ummaddaasaa hadda la tilmaamayaa aayada dhowr ahna waa looga hadli doonaa sababta waxay tahay waa adduunka ummadda jooga dadka u dhibka badan meel loo raacana aan markaa lahayn waa munaafiqiinta wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamannaa waan rumaynay billaahi ilaahay wa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe aakhiro wamaa hum mana ay ahaanin bimu'miniina kuwa mu'miniin ah oo rumeeyey dadka waxaa ka mida dad sheeganaya iimaan ilaahay iyo maalinta aakhiraba wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid yaquulu odhanaya aamannaa waan rumaynay billaahi ilaahay baan rumaynay wa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhirana waa rumaynay wamaa hum mana aysan ahaanin buu yidhi ilaahay bimu'miniina kuwa mu'miniin ah oo rumeeyeyna ma ahan yukhaadicuuna allaaha ilaahay bay khiyaanayaan waasay ayagu la tahay yukhaadicuuna allaaha iyo waalladiina kuwii aamanuu rumeeyey wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan
إلا أنفسهم نفت وذماهن سي أيغو أملينيان إني إلهي خداعيان يددك مؤمنين تا نفت وذأم بيكس واللابانيسا أيغا إسقيانايا إلا أنفسهم نفت وذماهن وحكالو أي دكريان أما قيانايان مجرتو وما يشعرون من أغبو يري إلى سبحانه وتعالى مدريميان عقاب كاس إيه وحا عذاب أه إيه كرتب ما يأرنتا أي سمينيان أيغي كسر مقن أيغا الله عقاب يا في قلوبهم قلوبتو ذا دحذي مرض عذر با هذي قلوبتي كبكان قلبياكي كجريهين في قلوبهم مرض قلوبتو ذا مرض إيه جرى أهاتي فزادهم الله إلهي هأكرديو وهأزيادي مرضا حنونك إلى حنون قلبك قلاجرة وأن لم يتنهين حنونك بذنك وحنونك أقودبك بذن إن بذن اللوبة هي قلوبتا إن لك داويه ومرضك النفاق دين عيبك شركك وحيابها لم يتنهين فزادهم الله إلهي هأزيادي مرضا حنونك ولهم عذاب عذاب أيين ليهن عذاب كاسو أليم حنون بضن عذاب آت أوحو بضن أي ليهن بما كانوا أها شأي أها ينسبتي ذي عذاب كحنون كبضن أليهن يكذبون كوبينية كوبينية إبيني تانكي إبينيين إيا إنكر كاسببتي سا يعذاب كامركا كوليهن وإذا قيل هدي لو يرهد لهم أيغا لا تفسدوا ورهي هفس هذه نينا هحمينينا في الأرض أرلضة إما عاصدة نفاق يشركك كدايا قالوحي أرانيا وأيليهين إنما إنك لما هي نحن أنغو مصلحون كو إصلاحنا ينبنهي ورأنغا بهجاجنا ساسي مركا ليهين إنما نحن إن كلماه أنغو مصلحون كوي إصلاحنا يي أهلدها جاجنا يي وابا أنغا ألا هو ياي وربرارو ساد وحما قشان إنهم أيغو هم أيغو أمبا المفسدون كو مفسدين تا كو أهلد فسهادين يوا أيغا ولكن لا يشعرون لكن ما أغا دارين كامرها ودريم مايان وإذا قيل هدي لو يرهد لهم أيغا آمنوا الرمايا كما سيدي آمن الناس دبك أي الرمايين أوكالي قالوا وحي أرنيان أن أؤمنوا مرمينينا وما وحان أؤمنينا كما سيدي آمن السفهاء دقو مضى من قابيالك إيكو عقلي قليت أي الرمايين ألا هوياي إنهم أيغو هم السفهاء هم أيغا أنباء السفهاء الدقماء وحمان قابسان وا أيغا ولكن لا يعلمون لكن مؤغبوا يري إلى سبحانه وتعالى سيدة أبو بكر إيو عمر إيو كلا إيمان كي لي مدين إي حقيق ذا إخلاص كأرمية هدي لده وحي أرانيا ما الدقمين تسي أرميين أو كلا أرمينينا وإني ميل بلقنو جرتا سادي كت الماما يان إخلاص كيدا عبن مذي سفه النمو ربي أيغو كقر الدق النمضة ألا إنهم هم السفهاء أيغا من قابياء كو عقل ليتو سفهاء وأيغا ولكن لا يعلمون لكن ما أغا وإذا لقوا هدي أي لقوا الماء الذين كبي آمنوا رميي قالوا وحي أرنا يان آمنا ونرميني وإذا خلوا هدي أهران وأي أخال النقضان أجون النقضان إلى شياطينهم شياطين تودي كافرين تودا إيا إنتي أيقو دب الصعدان قالوا حيليهين إنا أنقو معكم أنقا معيقينان النهي أنقو إذن كان إذن لجرنا مركد هداينا مقليسين إنا المؤمنين تمركد لجرني آمنا أندهينينا وحكلا ما أهي إنما نحن إن كلمناه أنغو مستهزئون كو كجس جيس يانو أهين وان إسك جيس جيسين إلا وادقومو هدان آمنا دهنا وإسك كي مقليان وح كلمة أهين إنتا سي أهيد لكن أنغو إذن كان إذن لجرنا مركي مسلمين تا أركاني أجوغان وعليهن وان رميني
markay shayaatiintooda u khaali noqdaanay u gooni noqdaan oo kaafiriinta ay dhex fadhiyaanna waxay odhanayaan innaa macakum, annagu idinkaan micigiina nahay. innamaa in kale maahee hadalkaan muslimiintu ku dhahaynay naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa ayagu ku jeesjeesaanu ahayn. allaahu yastahzi'u bihim, allah ku jeesjeesaya ayagana. allaahu ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesaya subxaana wa tacaala. rabbi baa ka abaalgudaaya, ilaahay ayaa ka aarayo ka goynaya subxaana wa tacaala. allaahu ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesahaya ayaga. wayamudduhum, waa u sugayaa oo waa u ziyaadinayaa. fii tugyaanihim, qooqooda dhexdiisa ayagoo ah. yacmahuuna, ayna ku wareersan yihiin, ayagoo ah kuwa ku wareersan xaalo ay yihiin kuwii ku wareersan tuqyaankooda, kibirkoodii, qooqooda. yaa ilaahay subxaana wa tacaala ku jeesjeesaya. allaahu yastahzi'u bihim wayamudduhum, ilaahay waa u ziyaadinayaa, waa u sugayaa oo waa u taagayaa. fii tuqyaanihim, kibirkooda ay ku dhex sugan yihiin. yacmahuuna, xaalo ay kuwii markaa wareersan. ulaa'ika, kuwa alladiina, kuwii waaye. ishtarow, iibsaday. addalaalata, baadidi. kuwaasi waa kuwii baadidii ku iibsaday. bilhudaa, hanuunka. hanuunkii intay bixiyeen yay baadi soo qaateen, iimaankii intay bixiyeen bay kufri soo qaateen. ulaa'ika alladiina ishtarow dalaala, baadi bay iibsadeenoo. bilhudaa, hanuunkiibay ku bedasheen. famaa rabixat, kumaysan ribxin oo kumaysan faa'idin. tijaaratuhum, tijaaradooda. tijaaradii ay galeen kuwa ku ribxay ma aha, dad baa tijaarada ku ribxa oo faa'iida ku gaara, sida qur'aanka noo imaan doonta. ilaahay uu yidhi ulaa'ika yarjuuna, waxay rajaynayaan. tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan halaagsan lahayn. laakiin kuwan, famaa rabixat, ma aysan ribxin, kuma faa'idin. tijaaratuhum, kuma ribxin. tijaaratuhum, tijaaradoodii. wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma ahayn oo ma noqonin. mathaluhum, tusaalahooda. munaafiqiinta tusaalena laka siinayaa ilan bidhaankii iftaankii nuurkay heleen, hidaayadiibay heleen ka bacdi way laabteen. mathaluhum, tusaalahoodu waa munaafiqiinte. ka mathali alladii, kii oo kale waaye. kiibay la mid iyo too yihiin. istawqada, horsaday. naaran, dab. ku naar iyo dab shitay oo kale. falammaa, markii. adaa'at, ay ifisay. maa xawlahu, wixii gaararkiisa ahaaday. dhahaba allaahu, ilaahay baa la tegay. oo qaatay. binuurihim, nuurkoodii. watarakahum, wuxuu uga tegay ilaahay. fii dhulumaatin, mugdiyaalla dhexdooda. laa yubsiruuna, aysan waxba ku arkaynin. iftiin aan la'aan iyo mugdiyaal buu alla uga dhex tegayo markay iftiinkii hanuunkii heleen. ilan ilaah wuxuu tilmaamay, in uu ku tilmaamay. dhalika biannahum aamanuu thumma kafaruu, iftiinkii ay heleen ayaa rabbi ka tirtiray. sida qofka dabka shitay, gaararkiisa ay ifisay ee dabkii ka damay, yay hanuunkii nuurka qaateen, kadibna ay ka tageen. watarakahum fii dhulumaatin, mugdiyaalla dhexdooda. laa yubsiruuna, aysan waxba ku arkaynin. summun, waa kuwa dhagala oo xaqa dhagahoodu ma galo. bukmun, waa kuwa af la'oo, afka xaqa kagama hadlaan. cumyun, waa kuwa arag la'oo, indhahooda aan xaqa ku arkin. fahum, ayagu. laa yarjicuuna, ka soo laaban maayaan. baadida iyo dhagala'aanta iyo af la'aanta bay ku socdaanoo. laa yarjicuuna, ama soo noqon maayaanoo. hanuunka iyo xaqa kuwa u soo laabtaa ma aha, amase tusaalahoodii baa sii socda weli. aw ka sayibin, ama waa sayib oo kale, dareere roob cirka ka soo qubtay oo kale. aw ka sayibin, waa roob. oo min assamaa'i, samada xaggeeda ka yimid. fiihi, roobkaa gudihiisa. waxaa ku sugan. dhulumaatun, mugdiyaalo. wa racdun, racdi baa ku jira oo ku dhex sugan. waa gugux. wa barqun, birq baa ku sugan iyo hillaac. yajcaluuna, markaasaa waxay yeelayaan. asaabicahum, farahooda. fii aadaanihim, dhagahooday gelinayaan.
farahooda dhagaha gelinayaan min asawaaciqi biriqda darteed sawaaciqda iyo qaylada biriqda xadara almowti geeri ayagoo ka digtoon ayagoo dhimasho ka digtoon wallaahu ilaahayna muxiitun alla kooba buu ahaaday bilkaafiriina kaafiriinta ilaahay kaafiriinta dhammaantood kii koobaynan ka baxsan karin camalkooda wada og yahay ayuu ahaaday subxaana wa tacaala yakaadu albarqu baraqa wuxuu sigayaa hilaaci yakhtafu inuu dafuu la tago absaarahum argyaalkooda iftiinka xoogga uu leeyahay dartii inuu indhahaba dafo arag la'aan uu ku abuuru ku sababmo ayuuba sigayaaba kullamaa markastoo adaa'a lahum uu ifiya ayaga mashaw fiihi way ku soconayaan iftiinkii ilin mugdi bay ku jiraan markastuu hilaacu iftiin bixiyana waxbay arkayna way dhaqaaqayaan wa idaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim korkooda uu adlam ku noqdana qaamuu istaagayaan ilay ma dareeri karaan walow shaaa allaahu hadduu ilaahay rabi lahaa ee uu dooni lahaana la dahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkoodii wa absaarihim aragoodaba waxba lama maqalsiiyeen mana la agsiiyeen hadduu dooni lahaa ilaahay la dahaba bisamcihim wa absaarihim intaa yaray maqleen iyo intaa yaray arkeen buu ka qaadan lahaa ina allaaha ilaahay calaa kulli shay-in shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala yaa ayuha annaasu dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda war intay goori goor tahay rabbigiin iska caabuda waa rabbigee alladii allihii khalaqakum idin abuuray walladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsataane inaad cabsataan baad mudan tihiin buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala inay cabsi idiin kordhisaa laga yaabaa oo suuragal ahee dadow rabbigiin caabuda alladii khalaqakum allihii idin khalqay walladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane alladii allihii caabuda jacala idiin yeelay lakum adinka alarda arlada iyo dhulka firaashan mid firaash ahoo goglan arlada mid fidsan buu ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala waalarda bacda daalika daxaahaa ilaahay wuu fidiyey firaash oo kale wassamaa'a samadiina binaa'an dhis idinkaga dhigay mid dhismaysan oo markaa dhisanoo sanqaaf oo kale ah wa anzala dejiyey wa anzala alla wuxuu dejiyey min assamaa'i xagga samada maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyaha min athamaraati miraha xaggooda risqan risqi dartii lakum adinka laydinku arsuqaayo in idinka laydinku quudiyo yuu rabbi saa u yeelaye falaa tajcaluu hoy ha u yeelina lillaahi ilaahay andaadan wax la mid ah asagoo saa idinku barwaaqeeyey haddana nid ha u samaynina wax la mid ah wax la faca wax sida asagoo kale loo caabudo ha samaynina falaa tajcaluu ha u yeelina lillaahi ilaahay andaadan wax andaad ah dembi la gala maxaa u weyn baa rasuulka la su'aalay an tajcala lillaahi niddan inaad ilaahay fac u samayso adigoo og inuusan fac lahayn ama adigoo og inuu rabbi ku khalqay saa darteed falaa tajcaluu lillaahi andaadan wa antum adinkoo taclamuuna og wa in kuntum dadow haddaad tihiin fii raybin shaki gudihi wa in kuntum haddii aad tihiinood ku dhex sugan tihiinood ahaateen fii raybin kuwa shaki kaga sugan mimaa nazalnaa wixii aanu ku soo dejinay calaa cabadinaa addoonkeenna dushiisa nebi muxamed ah fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada oo min midlihi qur'aanka midalkiisoo kale ah haddaad leedihiin muxamed asagaa been abuurtay shaki baanu uga sugannahay qur'aanka war haddii addoonkeennii suubanaa ee nebi muxamed ahaa wixii aan ku soo dejinay khayrka ahba aad ka shakisan tihiin waayahe kacoo fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo min midlihi midalkiisoo kale ah waa qur'aankoo kale ama min midlihi nebigoo kale
ilaasoo idinku madhin asagaa been abuurtay bal la imaada idinku weli waxaad tiin shucaro waxaad tiin abwaaniin waxaad tiin kabaqabiilo waxaad tiin ugaasiyo saasaa tihiine bal keena wadacuu keligiin ma ahe isugu yeerta shuhadaa'akum shuhadadiina wax allaalla wixii shuhada ah oo ilaahay kayrkii aad qirsan tihiin oo andaad ah oo ilaahye aad ka dhigateen min duunillaahi alla sukadiisa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fa in lam tafcaluu haddaydaan falin haddaad samayn weysaan oo suurad aad la imaan weysaan walan tafcaluu maba fali kartaani maba keeni kartaani xaggeed ka keenaysaan maba awoodi kartaani seed u awoodaysaan haddaad fali weysaan maba fali kartaane fattaqu nnaara naarta ka cabsada allatii naartaasoo waquuduha lagu holcinayo lagu shidahayo annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaantaba uciddat loo diyaariyey waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta fa in lam tafcaluu haddaydaan falin oo suuradda aad la imaan weysaan walan tafcaluu maba fali kartaane fattaqu nnaara naarta ka cabsada allatii naartaasoo waquuduha waxa lagu holcinayee lagu shidayo annaasu ay yihiin dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta dad iyo dhagxaan baa lagu holcin uciddad loo diyaariyey waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta ilaahay diiday subxaana wa tacaala wabashir bishaaray rasuulkii ilaahayow alladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaalaha fiicfiican waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajarii ay dareereysay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru wabiyaalo kullamaa mar kasta oo rusiquu la arsuqo minhaa jannada xaggeeda min thamaratin thimaarta iyo miraheeda risqan risqisiin darteed loo arsuqo qaaluu waxay odhanayaan haada midkani alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay mid marka loo keeno ka kale loo keeno kama liito waxay odhanayaan kan waa kii horena loogugu arsuqay midba midka ka dambeeya ama waxaa dhici karta inay ula jeedaan waa kii xagga adduunka xagga magaca ayuu kala mid yahay laakiin xagga dhadhanka xagga loonka xagga macaanka kulli wuu kaga duwan yahay sidaa darteed bay leeyihiin haadaa midkan alladii kii waaye rusiqnaa rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay wa utuu waa loola yimaadaa oo waa loo keenaa bihi thimaarta iyo raashinka mutashaabihan asagoo mutashaabih ah adduunka maanta markaad mid cunto oo aad u macaan ka kale cusbada uga fakata gabadha ka kale si kaluu noqdaa mid suugadaa ka gubata mid baad fiicnaada laakiin xagga ma jirto saa darteed waa mutashaabih ama kuwa adduunku xagga magaca kala mid yahayo mutashaabih ku yahay walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda wa ahlu jannihiiye aswaajun haween iyo gabdho xuralcayn ahoo mutaharatun la tahiray aan xayd lahayn aan nifaas lahayn aan candhuuf lahayn aan xaaka lahayn aan qonfac lahayn aan injir lahayn wasakh dhammaan laga nadiifiyey ayay markaa leeyihiin walahum fiiha waxay ku leeyihiin jannooyinka gudaheeda aswaajun haween mutaharatun la tahiray wahum ayagu fiiha jannooyinka gudaheeday khaaliduuna ku waaraayaan jannadaa dhexdeeday ku sugnaanayaanoo meel laga ceyrinaayo oo ay ka baxayaan oo ka guura la dhahayaa ma jiro xataa ayagu codsan maayaan inay ka baxaan laa yabquuna canhaa xiwalan inay ka guuraan laa maqtuucatin walaa mamnuuca intaasoo dhan markaa ma laha saa darteed ahlu jannahu khayrka iyo wanaaggaasay leeyihiin walahum fiiha waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda waa raggoodiiyo aswaajun haween iyo dumar mutaharatun la tahiray wax kastoo wasaqa laga nadiifiyey wahum ayaguna fiihaa jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan meel ay ka dhimanayaan ama ay ka gaboobayaan ama ay ka dhammaanayso ama laga ceyrinayaa ma aha tamatuca iyo raaxadaasay ku jiraan khayrka iyo wanaaggaasay haystaan ahlu jannahu nimcadaa faraha badan bay ku jiraan idan dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay aadna u dadaalaan rabbina ka baqaan khayrka iyo cizada iyo waxay ku gaari lahaayeen jannadana